of course wa inin la kadar qasabu may buwa so af somali may bay ya may i mahatri unina af somali ga kamidan somali may i mahatri ya shal eta taager sana ma sha Allah welcome hadawe idan ka faraxsan faradaan malaha koogu kor geega markii wana reer konfur galbeed ee dalkan Uganda gaar ahaan ee community-da iyo jaaliyada ka dhagan ee dalkan Uganda idan ka faraxsan wana dhawaayan dadkii barnaamijkaas ka shaqeeyay taabigili oo professor-radi iyo madaxweynaha konfur galbeed dhamaantii oo yaanka ma hadnagaan arrinkaas arran uu sugaanay 40 sano intii uu deerani sugaanayay haddana waqtiga ilaahay gaadiriya iyo arrinkaas la taabigili aad aan ka faraxsanna inii oo iskoolada la dhakoona oo farmay la helana walin baahnaaya hayti Soomaalida inta badan ma weydiyaayeen farmay inta ka koronta walaasan ka hadalaysan af Soomaali ma iyo war noocaas Soomaalida hanu rajaran laakiin geeka farti koronta ka bashaareysada eedan ka faraxsan runtii inta barnaamijkan ka muuqada soo kala ma eedan ka faraxsan waana dhawaayay dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana qodob dastuur iyo eed muhiim ah waqti faylaha ka eedan baraarujiye waana ma hajeedi lahayd intii maamul goboleedada kala dhan la deersi ardaydan leen dhiga onono meening ataa farxad iyo sharaf sidoo kale dhalinyarada iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed ma hajeedi lahayd intii afka hormariyan ka hadalan meel ka sii roogan afka kor leen qaada insha Allah wallahi saaxib manhajka waa 100% ku taageersanahay in lagu daro gobolada Soomaaliya meelaha qaar in maaratay manhaj lagu kordhiyo aad aan horta u soo dhaweeyneyna sababtoo ah waa lahjada labaad oo ugu weyn oo ugu baaxad weyn oo dalka Soomaaliya ka jirta waaye labada lahjadood markii la yiraahdo maay iyo maxatri maadaama maaygii maxatri hore loo ansixiyay maaygan xuquuq uu lahaa waaye waa soo dhaweeyneyna bulshada ku nool koonfurta Soomaaliya ayaa maartay luqadaas ku hadasho markaan soo dhaweyn fiican aadan u soo dhaweeyneyna hadaan nahay jaaliyada koonfur galbeed ee dalka Uganda insha Allah ma sha Allah waluuna sugaanay in baahanaynayo un badan un sugaanay in fadhiini waqtigii ilaahay in ka talagalin hadan naqati ma sha Allah eedan ka faraxsana hadaan un gudubo macnaha taabgelinta afka maayga ama manhajkan la ka dara iyadan ka faraxsana maamulka koonfur galbeed in isku dara oo mana iskuulada la ka dhiga iyadan ka faraxsana in Soomaali dhongna meel raayo manhajyada la ka daro meel ka samara la ka dhiga afka maayga macnaha la hormari war eed inta garsoono walan walbadan sugaani afka maayga horta af oo way la raayay oo Soomaali oo dhan iskuulato af Soomaaliyadu ma ay af oo dad gaar ah leeyin dad badan oo maay aan hayna ama digli marfal aan hayna oo wali aragaase oo Soomaali oo hadana af maay ka hadalow waan gorodayaan saas haato dad badan kale oo way aragaase oo way la raay maay ama digli marfal ah oo way la raay ka hadalayaan af maxa marka taas way ku tusiyaa intii afkun af dad gaar ah leeyin hayna laakiin af Soomaaliyad ay ma aragay maana in sheegada horta maana mar hore liin baahanay in horta af maay ga la qoro oo maana la hormari laakiin maana in sheeda ever bilaaw ku roonga maana eed iyo wal fayle la sameeyay lagna maana may buu af yey may buu sumudisu maana lanko maana afan haysana lang aw laangaw marka in ee han dhawaaye ka shaqsi ahaan ma may leeyahay abaan idin madamad may ku noole maanaha in sheegada gobolkan maanaha magaalada Kampala leeraw marka eed iyadaan ka faraxay eed iyada maanaha han dhawaaye lamba maanaha in sheegada afkii in hormari afna may hormarka deeray marka la qoro maanaha dad badan oo digli mirifla iyo Soomaali may baan tan kaambariyay deegaanada koonfur galbeed dadka degan dhamaantii oo muslimiinta ummadda Soomaaliyeed dhan meenan kaambaliyay luqadda maayga oo loo dib loo qoray oo ugdigaana hanka walbarashaan ka dhigana owlaadana may rajaynti owlaaday tan iyo anay way noo yar yaraan walaalogaane intii ka faa'iideysaan oo bardan luqadiyo oo hormariyaysadan meenan kaambaliyay madaxweynaha oo anka ma dhagaanay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Maxamed Laftagareen iyo anay professoradii Soomaali oo hanin qoreen professor Muqtar iyo professor dasoro ku soo dheeray eed iyadaan ka faraxsan eed iyadaan han dhawaa afka ayow in la meel maray in afka oo hormarsan la ka dara
أفصومالي لكورو من هاتش أو سكولي لكورو إن لكدارة إيدي إيدي أنكفار حسنة أنتن كهنبالي أفكي آذان أفكي آيوتان أو مهدك مهدي لكدار للي هو لكدارة إيدي إيدي لي أنكهنبالي أيانا دولد فضل على كنوي بكو عصدان أنتي وركاسي اللي تابلجلي دستورك هو قرنية ما يمهتري وادوالي ما اللي مرنا هيد لين كده كي مهتري لين هور مارينا ده شيء هور تو هالي اللي بعرف فر بدنا ميلين لين كجران دولد ما هم الكسين كبر فر بدنا جو وان أفكيو أنلا هاينا مهتري جيا دي جبيان كي آدي ولا هاي تي أو يلا هاي نيو كهذا اللي جرينا أصل كان هاينا ما كهذا العيام.